shirka wada tashiga maalgashada yaasha iyo xafiiska horumarinta waraabka dowlad deegaanka Soomaalida ee mashruuca kulan iyo harabo ayaa ka qabsomay magaalada Diridhawa. Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadida wax soo saarka beeraha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dhahan ee deegaanka. Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed ayaa ugu baaqay ganacsatada deegaanka gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada inay doorkooda ka qaataan ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha. Waddanka waxaa jira 12 biyo shub buulee tafaasas. 4 ka mid ah biyo shubyadu waddanku leeyahay deegaanka Soomaalida ku taal. City waa biyo shub, Shabeelle waa biyo shub wabi, Gannaale iyo Daawo Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo eeriyada ku yaal waa biyo shub, Togan faafan ee seasonalka ee Charar iyo Qorxe iyo Soomarane waa biyo shub. Resoursigaan haysana aad buu muhiim u yahay. Waxaan u jeesanaynaa dhulkan aan gacanta ku hayno oo tan ay bilownoo tahay, laba beri ka hor baan ka nimid Shabeelle, Goday, Qallaafe, intaasaan marayna dhulka ku yaal. Projectiyo meel ay ku yaallaan baan eegayna, soo fiirinayna. Kumaan kum oo hektar baa ku yaalla dhulka webiga labadiisa dhinac. Adeegyadii waraabka loogu talagalay 24 saac biyo socdo oo webiga ka soo baxayo oo galbeedka Goday aan u baahnayn generator inagu daaro ee biyuhu iska socdaan oo say u wareegayaan ee webiga ku noqonayaan ayaan ugu tagay. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay guntadan ee shaqo abuur ka samaystaan. Waxaan rabnaa inay gabdhaha ganacsatada qayb ahaan roolkooda ay qaataan. Waxaan u baahanahay wacyigelinta bulshadeena reer guuraaga inaan ka wada qayb qaadano, inay ahmiyad leedahay wax soo saarka in loo jeesto. Xoolihii way baabayaan, inayna xoolaha baabayn waxay ku xidhan tahay inaan wax soo saar samayno oo berri calafka la siin lahaa aan meesha ka soo saarno. Su-aasha ugu horreysa dadka isweydiinayaan, dowladdu maxay qabanaysaa wey? Dowladdu maxay qabanaysaa? Intaana idinkeedan la hadlin, siti aan soo bandhigayno kulan inaan clear garayno oo dhulkii oo diyaar oo biyihii ku xidhan yihiin oo dhulka uu diyaarsan yahay oo qofkii beeran lahaa oo kaliya inuu yimaado ay u baahan tahay ayay dowladda gacanta ku haysaa. Ganacsade qorshe cad oo aan qiimeyno oo aan caddayno feasibility-giisa, waxaan uu soo jeediyay inuu macquul yahay. Hantidii uu gelin lahaana way kooban tahay. Beeraha marka la maal gelin lahaa hantida gelisa aad bay kooban tahay. Uu gelin lahaana ay diyaar u tahay oo caddaynayo practical inuu shaqadii galo, ujeedkuna una bangahayn baan u baahan. Marwo Seenab Xaaji Aadan, wasiir ku xigeenka xafiiska maalgashiga iyo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale injineer Abubakar ayaa kulankani ku soo bandhigay sida ay ganacsatadu ugu faa'iidaysan lahaayeen maalgashiga dhinaca wax soo saarka beeraha ee ka jira deegaanka Soomaalida. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad idinku dhiirigelinaynaa shacabkeena Soomaaliyeed inay xoogga saaraan sidii aynu dhulkeena wax ugala soo bixi lahayn, maadaama uu yahay dhulkeena dhul aad ugu habboon wax soo saarkii beeraha oo nooc kastaba leh. Dhibaato marka ayna haysato waxa weeye dhalinyaro iyo abaabuli waxay sameynayaan wax la yidhaahdo ama aabihii oo yaro ganacsataa ama dhul buu iibin 200,000 oo lacag u urursan, wuxuu sameynay wax la yidhaahdo beer buu beeran, basal baan beer ka naqaanaa hadda, laakiin wax badan oo kale jira. Innagu xoolo dhaqatan isaga badnayn baan filayaa. Waxay markaa dhacday beertii uu beertay maxaa ka qaadi jiray? Daad baa ka qaadi jiray. Mar labaad meesha laguma soo noqon jiro. Si guud markaa waxaan uga jeedaa un biyaha intaa leeg haddii laga faa'iidaysan lahaa 15,000 ilaa 20,000 oo litir per second, haddii laga faa'iidaysan lahaa biyahaas waxa weeyaan may keeneen dhibaatadaas oo dhan may keeneen. Dhankooda maalqabeenadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay kulankani ayaa bogaadiyey dadaalka uu xafiisku ugu jiro wax soo saarka beeraha. Dowladdu waxay tiraa 6 bilood, anigu waxaan odhan lahaa 6 bilood ha laga daayo 2 bilood oo keliya ta ninka wax ka soo saari waayo dhulka isagu male. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wakiil ahaa dhulka, qofkii wax ka soo saara ayaa leh. Haddaan dee isdhaahno amba dowladdu ayna dhaantay hogaaminaysa ama dadku baraarugsan yahay, maanta lama gaajoodeen, waa run dhulka reer Male Soomaali baa leh. Cidaan la cidan u diidaynaay walaalahaya Soomaali, ciddii wax ka qabanaysa cidna looma diiday. Intii uu kulankani socday waxaa madasha lagu soo bandhigay dood wadaag lagu lafagurayay ahmiyadda wax soo saarka beeraha ee deegaanka Soomaalida iyo habka maalgashi uu deegaanka u baahan yahay. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga.
أبكر دهب بلاس يا عصريين تأديجين لشركة الدهب شيل معمل موقت هاي شركة الدهب شيل ليكون سكر لسي أبليكيشن كدهب بلاس أو كوف ليدنا يا إسلام مركزي لكون كوبية لما ببهي هذاك إيه دهب دهب بي إلى دقيقة شركة السمتل ولبا دهب بلاس وحاطه استعمال كرتها دل إيه دبده هذا سري أيوه شقينا يشك دهب بلاس جل أب ستور كام أو بلاي ستور كام موبايل كاجا كده من الرياضي دهب بلاس مركو كوسو دقو استوانجلي أديكو راعي ويدي ما ها استوانجلي وهرين كقر نمبر كاجا سمتل إيميل كاجا سميسونا باسول كوجارا وقدمي نجلي نمبر سريت كاجا إيه دهب إنت هسي كده عادي أيادو استعمال كرتاء أديكو ده كتشرة أبليكيشن دهب بلاس أديكو الله عقود ركرا قف كره وحكو يبسن كره حولات دبديت سمين كره العقد جن كره كلامات بحي كره أكون كاجا دهب شيل إن كبرن بقولي اللي حلا تندلو عالم كا أيات ستة وسحد كسل العقود وحولي كرتاء أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبه أديكو استعمال يا أبك الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتا كنا معمولي كرتا إن كبدان دوركو أديك إمبسا يا دالكا كينيا يا تسجن العقو وحولي كرتا حد كستا أديكو اللص عنكرا دمان ندغدغي ذا دمالي ديد إي دهب إيا بانكي غاق أديكي دا السمتل يا ديكا لكيه ليسا أبك الدهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادلكا أديكا مراد إيا إنترنت كاكا قدح شبان كرا حد كستا إيا حلي كستا با دهب بلاس وكوبيستا أديك كستا إيا حافظات فطو مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس